waxa magaalada jigjiga lagu soo gabagabeeyay tababar loo qabtay hay'adaha aan dawliga ahayn ee ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa inay shacabka ku wacyigeliyaan sidii ay si madax bannaan ugu codayn lahaayeen waqtiyada doorashooyinka. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday hay'adaha kale ah SSGO Innovation, SECO, Beef Ethiopia, Farm Federation, waxaana maalgeliyey Midowga Yurub. Waxaana tababarkaas soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Aadan Faarax, oo halkaas kula dardaarmay ka faa'iidaystayaashii tababarka. Doorashada ka hor, intaanan doorashada la gaadhin ka hor, shacabka in lagu baraarujiyo xuquuqdooda dastuuriga ah, in la doorto iyo inay wax doortaanba inay xaq u leeyihiin qof kasta oo dastuurku u ogol yahay inuu wax doorto ama la doorto, inuu xaqa helo in lagu baraarujiyo doorashadu si nabadgelyo inay u dhacdo. Waxyaabaha doorashada ka hor in la qabto loo baahan yahay inaad door muhiima ka ciyaartaan waa laga maarmaan. Halkaa doorka inaad gudataan baan idinkula dardaarmayaa. Doorashada ka hor waajibaadka saaran ururada bulsho inaad gudataan baan idinkula dardaarmayaa. Ka xukuumad ahaanna waxay naga go'an in aanu taageerahaad u baahantiin idin fidinno si aad xilli waajibaadkiina u gudataan. Ugu dambeyntii waxaan wareysanay gudoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Cabdikariim, iyo tababar qaatayaashii. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa tababarka waxaa weeyaan doorashada soo socota deegaanka Soomaalida, hay-adaha ka jira inay roolkooda dastuuriga ay qaataan oo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, dadkana la wacyigeliyo, si fiican loo wacyigeliyo, si dadka codkooda ay u dhiibtaan si xor ah oo ay u kala doortaan cod maaragtay qiimo lehna ay u yeeshaan oo loo tartamo oo laga dhaadhiciyo, la fahamsiiyo, nabadgelyada la xasiliyo. Si fiican doorasho xalaal ah siday u dhici lahayd arrimo ku saabsan baa lagu tababarayay. Tababarkaana si fiican baa loo qaatay, saddex maalin buu ahaa. Ilaahay maadi waan soo gabagabeyni, madaxweyne ku-xigeenkanina waa noo joogay waana noo soo xiray. Magacaygu waxa weeye Nadir Cabdicali, waxaan ka socdaa hay-adda Anfac, maareeya hay-adda Anfac, hay-adda soo falkii taagulaynta Anfac baa la yidhahdaa. Waa hay-ad lokaala oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo heer federaalba ka duwan gashan. Ujeeddada tababarkan ayaa wuxuu ahaa sidii maaragtay hay-adaha NGO-yada ay maaragtay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada, iyaga oo kaashanaya maaragtay ciidamada, iyagoo kaashanaya maaragtay dowladda, iyagoo kaashanaya shacabka, sidii maaragtay cod xalaal ah ay maaragtay loo heli lahaa, hal qof iyo hal cod, sidii maaragtay looga qayb qaadan lahaa wacyigelinta. Xoog wuxuu u badnaa waxa weeyaan sidii hadday tahay adu cadaalad, si cadaalada inuu dhaca. Magacaygu waa Carab Daahir Maxamuud, waxaan ka socdaa hay-adda Gurmad Relief Development Association, waa hay-ad locally jooga. Halkan waxaa saddex cisho iyo siminaar naga socday. Siminaarkaas oo ku saabsanaa sidii doorashada soo socotay ay cadaalad iyo xor ugu dhici lahayd. Hadse la ogyahay hadda ka hor ma jirin arrimaha maaragtay dadka bulshada ama hay-adaha bulshadu door kuma lahayn inay ka qaataan nacam doorashooyinka oo dhibaataa jirtay. Tii maanta ma jirto. Waxaa cad inaan halkan koonsept fiican ka helnay oo aan talo fiican ka helnay, aan bulshada ka wacyigeli karno inay codkooda si xor u dhiibtaan, wax dhibaatayna ka dhicin. Oo tababarkan laftigiisu wuxuu nagu soo kordhiyay waxyaal naga maqnaa. Waxaan ogaanay qaabka ay doorashadu socon bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, resultiga ilaa laga gaaro maalinta foodka, ilaa maalinta foodka dhibaatooyinka iman kara maxay yihiin, dadku isku diidi karaan. Waxa oo dhan baan daraasad ku samaynaynaa meelaha saxda cidda nacam haddana dhibaatoyinka keenaysa waan qancin karaynaa. Sida uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha dalladda ururada ayaa inay sii socon doonaan loona qaban doono hay-adaha dawliga, ururada bulshada iyo qaybaheeda kala duwan. Sacad Macalin, Star TV, Jigjiga.